بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الضوضيال ومركز برنامجكني فلانقين عالمك يتي في قرنك سومالان برنامجك waxaa inoogu diyaara ama halka noola fadhiyo noola falanqeynaya Cabdixakiin Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo ka tirsan jaamacadda Golis Cabdixakiin markii inoogu dambeysay falanqeynta caalamka ee kala duwaneed adduunyada deemka oo sii ololisay ruushkii oo ka adkaaday reer galbeedka muddo u jabiyay dagaalkii qasow meel ku dhamaanay la yahay maraykankii oo isin laftiisu ninkii Trump soo noqonayo baladin qosay ku horeyno dagaalkii qasay maxaad umalaysan ku dambaynayo iyo halku maraya hadda balimka dagaalkii qaso bismillaahir rahmaanir rahiim dagaalkii qasa meel xun buu maraya horta dagaalku wuxuu ku bilaabmay in waxa weeye meeshan adduunka dhan waxa lagu heshiiyay in la sameeyo laba dawladood oo Israa'iil leedahay midna ay Falastiintu leeyihiin ama in la sameeyo dawlad dimuqraadi ah oo weyn oo Falastiiniyiintu ay isku meel ku nool yihiin ayna codka ay codayaan oo ay xuquuq leeyihiin xuquuqdii bulshada Israa'iil taa labada ma ogola labadaba marka waxay sameysay Israa'iiliintu si ay u baabiyaan taa ayaa waxay aad u daneynayeen ururka Xamaas oo isagu ka soo horjeeda inay dawladda Israa'iil jirto ururka Xamaas wuxuu doonayaa in lagu noqdo 1948kii halkii ahayd oo Israa'iil meesha laga saaray maadaama Israa'iiliintu dhulka ay ku yimaadeen dool sidaa awgeed ayaa waxay qaateen marka haddii laba dawladood la sameeyo Falastiiniina waxa way Israa'iiliintu kuma badbaadiyaan haddii la sameeyo dawlad dimuqraadi oo Israa'iil ay Falastiiniintu ay xuquuq leeyihiin way naga badanayaan bay ilaahay waxa weeyaan way ka dhalma badan yihiin oo nimankan ilaahay baa ugu talagalo waxay hawlun badalay yuhuud marka waxay qaateen qolada xaq jirka Netanyahu iyo groupkiisaas waxay qaateen in laga nadiifiyo laga saaro Falastiiniinta qasa Xamaas laga saaro iyo taageerayaasheeda marka taasina ma suura galayso ummadan oo 2 milyan iyo dheeraad intaad wada layso meeshii ka mid Israa'iil meel ay ka baxdo ma hayso Xamaasna in kastoo awoodadii ay way qantay haddana way dagaalameysaa maalin walba way soo qaadaysaa way jirtaa marka halka adduunku u hayo arinta Xamaas dagaalka ka dhaxay Xamaas iyo Israa'iil ma saddexaas ku kooban yahay sheegtay oo ah laba dawladood isbarbar yaala Xamaas dawlad noqota Falastiin dawlad noqota iyo in Israa'iil Xamaas titro saddexda hal adduunku hal mi u waayay kala iyo si loo heshiisiyo halku waxa horta waxa la leeyahay waxa Israa'iiliintu waxay cudurdaar ka dhiganayaan 7 Oktoobar wixii dhacay waxay leeyihiin waa xasuuqii labaad ee ku dhacay dadka Israa'iiliinta ah intii 945 laga joogo marka la soo hadal qaado nabad Oktoobar 7 soo qaadeen mugti waxana la sheegayaa in ay dadka badankiisa Israa'iiliintu ay laayeen ciidankan Israa'iiliinta ay laayeen dadka oo si ay cudurdaar ugu helaan wax la yiraahdo Hannibal Doctrine mabda'a siyaasi macnaheedu intii qofka la afto bilaa in la dilo hadaba qoladan meesha haysta imka ee shacbiinta ah ee xaq jirka qoladaas xal ma hayaan haddii siyaasadda laga guuleysan lahaa waxa laga yaabaa in xal la helaa adduunku wuxuu leeyahay meeshan nabad ha laga dhaliyo deetana ha loo dhiibo ismaamulka Falastiiniinta loo dhiibo taas maxay keenaysaa taa wax diidan Netanyahu groupkiisa marka meeshan imka haddii kuwan dhacaan oo qoladan garabka bidix ay qabsato wax laga yaabaa in xal la helo laakiin kuwan xal ma hayaan kuwan xalkoodu waxsub cudurdaarkina way haystaan Israa'iil waxa uu leeyahay Trump maxaan u jeedaa Netanyahu kooxda xaq jirka waligood la yaqaan ilaa 96kii siyaasadda Israa'iil uga kula jira xal ma hayaan batri xalkoodu marka hore waa dagaal doorashadii dhacaysay Israa'iil ka dhacaysay wax bedel lahayd adduunkuna sugay taas maxay rajaa macnaheedu kooxda kala bedesho doorasho waqtigeedii lama gaarin laakiin haddii aad doorasho degdeg waqtigeedii ka soo hormarta la qabanayo waa in laga saaraa meesha Netanyahu iyo dawladdu wayna duntaa taasina ma dhicin oo waxa ku jira way ka baxeen gruubo ka baxay baa jira dawladdiisa laakiin wali ilaa ay dawladdu ay ka baxaan xubnahan xaq jirkeeda labadan wasiir xaq jirka ilaa ay ka baxaan lama qaban karo doorashada waqtigeedina lama gaarin marka Israa'iiliinta hadii jeer waxay qabtaan doorasho waqtigeedii ka soo hormartay
ومركا أي دولة وبرلمانتيريين دلنا وين أي كوحان إسبحايستي دولة اللي سقى كبحان أو ماتشورتي جويدا مركا ماتشورتي جويدا أي دولة شغلة بني هذيك الوقت إذا لسوقي قولي ماتشورتي جايين كستويري هو هايستان dagaal qasada wax maraya oo ku dhawaad 9 bilood Hamas dagaal ku jirta Israa'iil waan ognahay dad maatiya laayeen maalin intaas oo ku noqon maalin kasta inta maalin kasta 40 kun dibada dilaa guryaha la burburinayo kaabayaasha dhaqaalaha caafimaadka dunida muslimku way daawanaysaa carabtu way daawanaysaa dadka maanta waxa la isweydiinayaa adduunyada cid kale oo hadasha ma jirno ahayn Mareykanka galbeed oo ka hadasha arrimaha khaliijkii meey wadamada muslimiinta nuclear ka haystay meey muslimka xataa maanta nuclear buu haystaa Soomaa dadka halkeen mareen maxaa loo hadilay way marka la yiraahdo adduunka golihii jamciyadda qurumaha kala xaysaa jira marka jamciyadda qurumaha kala xaysaa marka la isla yimaado ee arrintii la keenay ayaa jooga ee fiitooga saaray Mareykan baa jooga marka golihii waxba lama keeni karo way waxa ku soo haray wadamada muslimka ah wadamadii muslimka ahaa khaliijka ugu awood badan iyo Sacuudiga wadamadaas marka ما ده حماس ما تهاجران حماس وحوي وطن ونظام ديمقراطي doorashay galaan waa ikhwaan muslimiin mushkilada imka jirta muslimiinta haysta waxa weeye waxa loo kala jabay garab ikhwaan muslimiin ah oo ay taageerayaan Qatar iyo magransa ikhwaan muslimiinka ay taageerayaan Turkiga iyo garab Sacuudiga Imaaraadka ay taageerayaan Salafiyiin marka waxa la oran waa ikhwaan muslimiin naga daa qoladan waxay doonayaan nidaamkan bay taageersan yihiin marka waa kuwan de waxay taageersan yihiin laba dawladood sameeyo ama hal dawlad weyn oo Falastiin iyo Israa'iil ay ku nool yihiin tiina suuragal ma marka nimanka laftigooda way ka baahsan tahay Hamas bay Iran day ku xidhan waa Shiica Iran ma doonayaan wadamada marka inuu muslimku aad buu qaybsan yahay dhibaatada awgeed baa keenaysa marka iyagii baa qaybsan muslimka qaybsan jamciyadda qurumaha kala xasan lama geen karo waxa jooga Mareykanka way dalalka Pakistan oo kale iyo Indonesia iyo Turkiga oo kale iyo Carabta ahayna muslimiinta ah maxaa kuwaas iyo mabdoodu Pakistan oo wadan aan muslim oo nuclear laakiin dhaqaalaha waxa ku tiirsan tahay wadanka Shiinaha marka laga yimaado Saudi Arabia marka Pakistan mushkilad baa jirta mushkiladu waxa weeye hadda Israa'iil la culoodo waxa la culoodo Mareykan marka imika de wadankii aad loo hadalay dadku waxaan weynaayeen Turkiga oo kale waa tan la waayay marka waxa weeye mid kala jirto waxa jirta wadamada badankooda inkastoo Pakistan ay ka gidsan tahay wadamada muslimka badankooda wax ka tariya dadaan u iman doonasho marka nidaamka ilaaliya nidaamyada reer galbeedka ilaaliya hadii ay marka ka hor yimaadaan waxaan ay doonayaan de meeshii bay ugu imanayaan ka baxayaan meesha laga tuuray Pakistan waxa haysta mushkilad dhaqaale waxa ku tiirsan tahay wadamo khaliijka ah iyo Shiinaha ay ku tiirsan tahay marka wadan dagaal gal kara wadamada dagaal gal kara wadamada dhaqaalaha leh ee Saudi Arabia iyo maartay khaliijka kuwaasina ma doonayaan de ikhwaan muslimiin iyo dad magaranaysa rabshadooda oo niman iska jiran aan doorasho galay way haddana inta ka baxna arrimaha qase iyo magaranaysa Hamas iyo Israa'iil wuxuu dhexmaray Cabdixakiin oo Mareykankii baryahan aad baa adduunka uga deerinaya doorashooyinkiisa laba noo waaweyn oo labadaba state jiraa ayaa doorashadii galaya oo cid alla cid soo dhawaatay la waayay inkastoo Trump maxamjada Biden oo hadda silsilaadba ku dhow yahay la sheegayo bal arrimaha maxaad noo sheegi kartaa Mareykanka dimuqraadiyadiisii waxa halis ku noqday Donald Trump oo aan ka soo jeedin maamul dawladeedna aan soo marin iyo xafiis dawladeed ciidanna aan soo marin waa nin baa mushtar ahaan jiray markuu ninkaasi soo galay saaxadda siyaasadda ee dalka Mareykanka ayuu wajigeedu isbedelay marka ninka Joe Biden oo dadis aad u weyn tahay laakiin isagu siyaasi rugacday ah isagana waqtiga ka heliyo oo waqtigiisii ma dhowr jeer hore oo ordo madaxweyne oo ordo 3 jeer ugu yaraan madaxweyne ku xigeen buu noqday markii uu chance ka fiican haystay muu cararin marka Mareykanka dib badan baa ka haysta xagga imka way imka Trump ninka raahda asalkiisa markii horeba siyaasadda soo soo gal maadaama tii military ma soo marin soo kala siyaasad xafiis dawladda ma soo qaban 2016 markuu doorashada yimid ee hore waqtigii hore warsiduu siyaasadda ku soo galay iyo mabaadidiisa siyaasadda oo tabaxii ninka dad baa u sharax dadka hortu Donald Trump marka uu siyaasadda soo galay waxa weeye wuxuu ahaan jiray kan ganacsada markii dambena wuxuu ahaa in barnaamijyada TV-ga reality TV show galada ku ka shaqeeya way
ترى markuu siyaasadda soo galay maadaama aanu khibrad hore siyaasad ah lahayn wuxuu isticmaalay waxa la yiraahdo baraha bulshada ee dadka kula xiriiri jiray waxa jiray in dadka Mareykanka ay dhaqaale xumo ku dhacday 2006 dhaqaale xumo jirtay waxa weeye warshadihii baa loo rarayaa Mexico waxa la geenayaa Shiinaha waxa jira dad badan oo qaxoonti waddanka soo galay marka xisbiga jamhuuriga oo hadii jeer saldhigiisu ama taageerayaashiisu ay u badan yihiin dadka cadaanka ee shaqaysta waxaan loo yaqaan working class macna dadkan qaadama dhargayaasha ah ee maalintii kalaha rooti dadna habeenkii la soo yidhi marka Trump isagoo isticmaalaya social media ayaa xoog saaray iyadoo ay ka caawinayaan Steve Bannon oo lahaa website leeyahay Breitbart wuxuu ka hadli jiray hadii jeer in wadankii lagu soo duulay in dad qaxoonti ay qabsadeen in dhaqaalihii wadanka la saaray marka Trump wuxuu isu dhigay wuxuu ka jawaabay wax la yiraahdo populist parties wuxuu isu dhigay baahiyaha shacbigu qabaan inuu ka jawaabo oo leeyahay waxaan soo celinay warshadihii Mexico la geeyay saan soo celinay waxa cashuur baan saaraya markay baabuurta lagu soo sameeyay Mexico la keenay Mareykanka cashuur dheeraad aan saaraya marka warshadii qaar baa yidhi waxaan ka furaynaaba hadii saas jirto Mareykanka marka waxa jirta in saxaafadda Mareykanka waxay taageertaa hadii jeer xisbiga dimuqraadiga ay taageertaa marka maadaama ay saxaafadii wadankee guud ay taageerto xisbiga dimuqraadiga isagoo isticmaalay warbaahinta isagoo marka ka jawaabaya cabashooyinkii iyo tabashooyinkii ay dadku qabeen isuna dhigay nin ka soo horjeeda nidaamkan hadda jira oo doonaya inuu baabiyo oo sameeyo nidaam cusub wuxuu sheegay inuu ka bixi doono heshiisyadii ay galeen مثلا NATO ka baxaya heshiiskii NAFTA la yiraahdo North America wuxuu heshiis dhow la yeelan doonaa Putin oo marka way warkaan dadka cadaanka inuu yahay nin Kristaan cadaan ah oo aan waxba kaga gedisnayn ku dadkan kale Mareykanka waxay leeyihiin ninkan waa nin Putin waa nin cad waa inagoo kale maxaa waana Kristaan maxaa marka siyaasadda wuxuu leeyahay cusub oo dadkii marka Mareykanka ahaa taageerayaasha waxa xisbiga jamhuuriga ka gidisiyay siyaasiyiintii kale oo arkeen ninkan inuu wax ka bedeli karo noloshooda taas ku sabaxnaa